مشرح آدن سهل دعالة وكمدها مشرحين تي دورو شوين كي قلياش ديگان كسومالي لانكاد عاي إساقو عد رود ري دولة دا إيا غان عصتا دا كالدوان هير سومالي لان إساقو غو باغين سيدك داگا سحر برر كباسان اكاد عاي دالكا وحلوغا قبتو ما دام وقت حادر كان يا بارب حساني تيران سحر برر كان فنتي سامي ان حلقان gobolada Soomaaliland miyi iyo magaalooyada ay jirto abaar baahsan oo inagu xoolo dhaqato markii horeba xoolo ku noolayeen xoolahiina iyo shacabkeena aad u naafaysay sixir barkaas waxaan ku eekeen raashin ku eekeen shidaal ku eekeen dhismo imka shidaalkii aan siisan jiray 12 litir 78 kun maanta wuxuu marayaa 160 kun barbaro ka marayaa uu ka soo digo waxaan ka jabnaa intii aan joojinka Itoobiya oo fursad lagu cashuur jiray $30 marka maanta aan joogno in markii Itoobiya la joojiyay waxaan ognahay 20 litir ay barbar ka marayaan 160 dadkii aan islaheen biyo shuba ama dawladdu caawin lahayd gaariga tirahdo ku soo shubiyo tuulada muuqata $300 ma faado maadaama 20 litir shidaalka marayaan $160 qiimo kasto oo la siiyo iyo caawimo kasto la keenaa maba afacdo gaari ku dhaqaaqayba ma jiro marka horta caalamka iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa in aan lacag bala doonina shidaal la doono in marka shidaal la doonana ta ku xigtay la doonana in noqoto muciishad imika anagu dhismahan ku fuqulaynahay badanaa dhismaha ka shaqeeya qoriga casaaso $100 buu marayaa albaabka yar guriga la geliya $200 buu marayaa xabada jiingada ay $100 bay marisaa in kiishkii sibir haa $100 buu marayaa marka horta waxaan leeyahay warbal horta in mar wax ma ku darana mar wax ma ku haraana in bal dowladnimadeena wax koray dadka ma la baxsana inta hadii aan dhaafo waxaan oran lahaa in nimay hoo in sixir bararku mala dadku shidaalkii raashinkii moodayaan shay kor loo qaaday ma jiro imka barbara 20 litir 160 tahay sanagay soo lamaxay noqonaysa marka waxaan leeyahay dadka intii ilaahay waxaan uga baryaan raxmad shacabka iyo dawladda iyo ganacsatana waxaan ku boorinayaa wardee berigii in haddii aan maanta Ibrahim Dheeriye la diray nool yihiin mala Omar iyo Dahabshiil lama soo qaadeen in wax la idinka nool ilaahay idin reebay wardadka wadamada tanabaad qoladan iskaarsiintee midowday midowgina waxa ka horay hortay midowdin telefoonadiina ayaa ku hadlay dadku ku dhamaadaan wardadku maalin Dahabshiil beri war raashin keenay oo lagu xasuustaa waxaan idin oran lahaa dadka raashin u keena oo balinkii maanta raashin keena ayaa dadku dadku xasuusan doona taariikhda maalinta adag baa taariikhda la qoraa berigii inda deero dhintay waan ogarnaa raashin kugu kacay Dahabshiil maalin buu markab keenay markabkaas lagu ilaawaa maadaama uu maalinta la baxsaday maanta tiiba joogtan leenahay inaan Saciid baan farinta farina Omar baan farina in Tarison baan farina inaan Saciid baan farina cid kasta oo ilaahay wax siiyo baan farina arrinka maanta ninka raashinka jibiya ama shidaalka jibiya ee dhismaha jibiya maanta Soomaaliya u taraya ninkii kaleba dhigmaratoon baan ku qori doonaa een halka intaa waxaan kaga baxay baa mushirka dawladdana waxa leh awoodda saarto wax jeebinta iyo sidoo umada loo baxsan lahaa geesta kale aadan saal ducaalo telefishanka CBA wuxuu ka weydiiyay dhacdadii ku dhacday ganacsada Barkhad oo ay isku deegan ka soo jeedaan ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan arinka runtii arin aan anagu deeyo waxaan lahayd dadkii u shaqeyn jiray ama family-giisa uu ka soo jeeday arinkaas si runtii uu la daqmay arin cidna waad kaysan karto ma tala qarin baro kaga jawaabina waana la baaraya in waxaan ula kaga jawaabi doonaa tala qaran umadana way arki doontaa wixii ka soo baxa in si mugli oo misalena waan uga jawaabi doonaa dawladdan waxaan leenahay wax ka qabato حمسة أحمد عيد وركة تلفيش كعودك بريق أفريكا مقال حبيتك بربراء.